xuskani lagu xusaayay maalinta aydiska ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka dr xasan ismaaciil yuusuf xubno ka mid a komishinka aydiska qaybaha kala duwan ee ururada ardayda jaamacadaha mas-uuliyiintani ka soo qayb gashay madashani xuska ahayd ayaa dhammaantood halkaasi ka soo jeediyey hadalla ay u soo jeedinayaan dadka xanuunkani la nool ayagoo bulshadana ugu baaqay in dadka xanuunkani la nool aan la takoorin isla markaantaasina aan laga dhex saarin bulshada waxaana hadalladoodii ka mid ahaa maanta waa maalintii adduunyada lagu asteeyey xuska maalinta iska marka aynu maalintaska adayna runtii waxaa iga muhiimay inaynu xogka yareyno maalintan waxaa loo asteeyey sanadkii 1988 waa sanad duwadii somaalaad ee ka soo wareegtay xuska maalintii loo cayimay hivska ilaa maalintii cudurkan uu bilaabay adduunyada waxaa la siibay dad ku dhow 76 million oo qof waxa uu ka takhalusay kalabar dadkii hore xanuunkaasi adduunyada maanta dadka la nool xanuunkii hivska ee adduunyadu waa 60 million dhibic 9% ka mida dadkaasina ma oga xaaladooda caafimaad halkudhiga sanadkan adduunyadooda qaadatay waa halkudhiga halkaa ku qoran waa ugow xaaladaada caafimaad xuska maalinta aydiska maaha dabaaldeg iyo gudigasho dadka xanuunka qaba balse waxaynu uga jeednaa in bulshoweynta caalamka la xasuusiyo jiritaanka cudurka dhibaatada uu ku hayo bini'aadamka guud ahaan iyo gaar ahaan dadka la nool xanuunka in bulshoweynta lagu baraarujiyo labalaabista iyo dardargelinta lagu jiro xanuunka in dadka xanuunka la nool loo muujiyo walaalnimo iyo in lala garab taagan yahay oo aan la ilaabin in dadka cudurka la nool niyadda loo dhiso iyaguna ku dadaalaan in aanu cudurkani faafin in dadka caafimaadka qaba ka ilaaliyaan takoorka kuwa buka waxaana kale qabta baahidooda maalintan aydiska oo 30 sano aan maanta ka joogno xanuunkan aydiska ee lala soo dagaalamayay 30 sano sidii loo xakamayn lahaa run ahaantii wax badanna horumar baa laga sameeyey wax badanna weli waa qabyo anigu fariintaydan maanta maalinta aydiska adduunka afar fariimood baan la wadaagayaa farriinta koowaad waxa weeye dhallinyarada soomaaliland dhallinyaro waxaan leeyahay dhallinyaroy xanuunkan saddexda masalo oo uu ku gudbo oo ugu horeysa galmadu waa ka koowaad ee ugu badan ee dadka xanuunkani ku dhaco ay ku qaadaan sababtiisa ceeb maaha dibina kuma jirto haddii aad hore u ogaato xaaladaada caafimaad waxaad fursad u haysataa inta inaad naftaada hore u badbaadiso dawada qaadato aad aqbasho in xanuunkani jirkaaga ku jiro aqbalaada aad aqbalaysaa waxay kuu saamaxaysaa inaad dawada qaadato la noolaato haddii aad labadaa masale ogolaato waxaad jaanis u haysataa inaad dhasho ilmo aan xanuunka la noolayn ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka dr xasan ismaaciil yuusuf waxaa muhiim ah aqoondarradu waa ta ugu weyn ee dhibaatooyinka ay ka imaadaan takoorka dadka qaba HIV/AIDS-ka aqoondarradaas waxay naga haysaa sidaa xanuunka loo qaado xanuunka waxaa lagu qaadi karaa oo keliya siyaabahan soo socda qofka oo dhiig lagu shubo qof qaba xanuunka talabaad iyadoo qofka ay wax jeexaan oo jirkiisa oo dhiiggii bannaan yahay qof kale oo dhiigga xanuunka dhiiggiisu la socdo ay istaabtaan ta saddexaad waxa weeye hooyada uurka leh oo ilmaha ay uurka ku sido intuu uurka ku jiro ama marka ay umulayso ay qaadsiiso laguma kala qaado xanuunkan in la isasalaamo ama in cunto la wada cuno ama in guri la wada seexdo ama in kalaas la wada dhigto
لغو قاضو سدا اودت ما دام اي سي لو قاضا سدا تاي اني اوغانا اني ندك ددك ان لا نول حنونكا اني ننت كورين اني نولشي عادي اهيد اي ودان كران ايغو ان نغو دخنو طلبات waxa weeye waxa muhiim ah si xadhunka loo takooro oo ay ah leelo xakameeyo oo gaar ahaan siyaabaha ay inaga lafteen u xakameeyney dhowr iyo toban sano oo dambeeyay inay tahay in la isbaaro inuu qof ogaado xaaladiisa uu ku nool yahay inuu HIV la nool yahay oo jirkiisa ku jirto iyo in kale.